وحفلات بلادنا لو قبتي مجاد لندن حفلات دنا سوا بابلين حسب معارض كوطني كارهان لانتا كونفور بري حفلات دنا يا وحلو جزء دوين يجي تاجريال بدن أو كل صابير حسب يا ولي بتر ترجلين تا لانتا كونفور بري حسب كوطني حفلات دنا كسو غيب كلين دمان انت بدن ماذا هذا يو سياسين تا حسب كوطني يو قدومي عشان لاما هاي ودك يوكا يا وحلو جزء لقيا هاللي أرنتي سومال لكن هذا سوى لو عم باري كل صاحب سنة دين ملتري لجسر يبيس وده كمالات كعربته لا أنت نعاو حفلة دو حنوصة منا واحد شرا تاجر يالف ربضان وحسبية دي هراء ياما ضد كي هراء ماشا كبحي إنا يمر لواد الدوني نوك صبيرا لا أنت صد لندن مركا دي بهابين فربضان بانو كوصة منا حقي قد ده حقي ممبر شيبكا يا حقي حافظ دوا إن شاء الله واحد كنت لاتشرنا سيدا قول بدن إنا نصوص صارنا ليست عصب أو كل سبب سنة حاجة جودي ده عصبة لانتا يو كي لانتا سود لندن لانتا لفت دو ما أنتي وجوه ريسيشن لو قبته هذا بلاران هركاني كستان مرة هرق قبرنا يشرى يرير لكن وح أوف عننا ينسير برنا مرة هردت كه لما قدم من بانو عا وكه الله يا هرت مرة هرب حنسود وين يا دمان تاجر يا شن يوعي دمان تود ونسود وين إنا فرحات يا كل قعل بان يدك سود وين إنا وحن يدك سود وين إنا ولا علمه waxa ku soo biirteen xisbigeeni waxaanu diyaar u nahay dhamaanta iyo gudidayada sare inaannu xilka idin ku wareejino oo aanu noqono arintu noqoto qoris u dhiib waxaan leeyahay wad maasintisa ay ugu sharafteen iyo saumadan oo dhan ugu sharafteen een waanu hambalyeynaya laantan quruxda badan een waxaan oranayaa oon een aan aad iyo aad u hambalyeynaya oo kale mudaaraadka intii dhaweeyd dhacay ee la isugu wada yimi waddan iyo reer Soomaaliland oo dhamaay gacmaha is qabsadeen mudaharaadka mudaharaadku isagoo askar ugu socdeen qoriga ku qabsan jirnay waa imita looga baqaya waa aan ugu dagaalamaynaanahay aan ugu halgaminaanahay aan ugu ogolaanaynaa dalkeena in caad oo shisheeyna loo keeno carabi maxay maanta inoo haysaa run marka laga hadlayo dal muslimna marka dal muslimna la leeyahay ee loo inoo keenayo hadaynaan ka dhidhiin hadaynaan gacmaha is qabsan warna ay ka sii horeysay oo wasiirada xukuumadda qaar ka mid ahay ay ku celceliyeen in ciidan Soomaaliland ahayn ay mudaharaad ka abaabulayso beentooduna runtii way fashilantay oo waad idinkaa fashiliyey in reer Soomaaliland ay doonayaan in waxooda iyagu ay leeyihiin loo ilaaliyo waxaynu ognahay dagaal caalami ah baa socda oo bariga dhexe ka socda oo aan dhammaanin oo laga yaabo macluudyaasha halka fadhiyana ku dhaho qof walba uu garaadsaday isagoo dagaalka bariga dhexe socdo dagaalka bariga dhexe inagu inuu qayb ka noqono dooni mayno UK way bilaabantay hawshani waxa aynu difaacaynaa waa qarannimo aynu difaacaynaa ninkii qabiil ku socdo iska hadh ninkii qabiil ku socdo iska hadh waxaad moodaa arrintani inayna kala qaybisay inama kala qaybina kulmi ayna kala qaybiyay dadkeena shucuurta wadaninimada halkaas isugu wada yimid ee midka qura ku haminaya inay dadkooda iyo dalkooda badbaadiyaan wuxuu qabtaan taas ba horta aan idinku mahadnaqayaa idinkana idinka wada codsanaya si aan dadku aanay inoo odhanin waar ku wanaa karaahiyadan maxaa inoo keenay ee waxaynu doonaynaa isbeddelka dhaba aynu ku taamayno inaynu ka dhabayno ee ay soo hanteen taasoo ah waxa keliya xisbigu u taagan yahay oo weelka keliya aynu sidanaa waa inaynu dadkeenna quluubtooda aynu ku shubno mabaadideenna caafimaadka qabta aynu wadno isbeddel doonka xisbiga shaqadiisuna waa in maalintiiba lagu soo kordhiyaa intaasoo qof waan xisbiga hore ugu jirin dhammaan Soomaaliland seenu wada ogsoonnahay maanta waa wada wada dani waa isbeddel doon qof kastoo kaasoo horbaxa wuxuu odhanayaa xisbiga maanta wax badbaadinaya waa wadani xubnaha cusub soo dhowaada ku soo dhowaada wadani waxaad ku soo biirteen xisbiga qura ee maanta ummaddii Soomaaliland eeganayso xisbiga qura ee ah rajada maanta Soomaaliland u taagan xisbiga qura ee ka turjumaya dareenka ummadda Soomaaliland ayaad ku soo biirteen waxaan leenahay ku soo dhowaada ilaa intaan guusha gaadhinana halganka halkaas ayaan ka wadaynaa mucaaradka wadani oo noqonaya xisbiga ugu laamaha iyo xafiisyada badan qaaradda Yurub marka loo eego saddex xisbi qaran ayaa waxaad moodaa inay si wan usii badanayaan taageerayaashiisa iyo xafiisyada la furayo maalin walba sidoo kalena gudoomiyaha xisbiga mucaaradka wadani mudane cabdiraxmaan maxamed cabdullaahi ciro ayaa dadku u yaqaan inuu yahay siyaasiinta hadda jooga kuwa ugu degan ugu qirsocsan taasoo ka dhigaysa bulshada Soomaaliland inay maalin walba ku soo biirayaan xisbiga mucaaradka wadani axmed cawl ismaaciil karsan tv london